magacaygu waa Khadiija Axmed Ibraahim aanu gudoomiye ku xigeenka degmada ururka haweenka ee waxaan maanta qoraxdan u taaganahay oo saaka 12kii aanu imaanay inaan soo dhaweeyno madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam ee waxaan leenahay madaxweyna oo ku soo dhawow Jubaland waa meeshaadi waa laga jecel yahay waxaanu dad meeshan taagan waxay u taagan yihiin inay ku soo dhaweeyaan waxaan leenahay waadna anfacdeen mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo laa mudan madaxweynaha waa maalin aad qaali u ah maanta waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynihii dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam hag guuleystaan leh insha allah guul maanta waa maalin guula waa maalin magac noole waa maalin taariikhda geli doonta mahad celiyo guud ahaan dadka reer Jubaland xukuumadooda shacabkooda baarlamaankooda odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah soo dhaweyntii aad u qiimaha badnayd ee aniga iyo asxaabtii la socotay ay u soo dhaweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo maanta kadib waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaaray waddankan deriska nahay Kenya iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah beesha caalamka dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka
ganacsatada iyo dhalinyarada guud ahaan aad moodaysa dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho amni in la helo iyo inay hore u socoto waxaas leeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ahaa faa'iido badan iyo guulna lahaa waxaa baryahan aad uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka oo ah waxa la yiraahdo xadiis shuhul saaca doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan yiraahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyay iyo muddadii loo qorsheeyay iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taalo guddiga doorashooyinka iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo sida wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin in shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalo Jubbaland dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadawgooli ku jira taasoo kulligood marar badanna laga hadlay reer Jubbaland ay yihiin cidda ugu horeysa diyaar iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ee ku leeyihiin qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu isharaxo doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaar u kooban cid ku xadidan waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu isharaxo isharaxi karayo wax dooran karo la dooran karo laga bilaabo baarlamaanka iyo madaxweynaha waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka ana qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee la soo maray iyo xaaladda taala iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga sababtoo qof kasta oo wax dhibaato noqonaya ama madaxweynaha isu sharaxay oo mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaagaa jiray iyo meeshu maraya kasii bilaabo iyadoo la ilaalinayo mabaadida ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed waa aasaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tagay dagaalkii shabaab deegaanada lagaga xoreeyey kaasoo keenay in maanta dadku sidaad aragtay ay ku wada nool yihiin noloshooda sidaad aragtay ay yihiin isbeddelka ku yimid ayna maanta jirin wax colaad qabiil isku dhacyo beeleed ama dhibaato kale oo maanta dhexdooda ka taagan in la wada ilaaliyay waa mid shacabka reer Jubbaland u taala waxaan ku amaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyay oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada wax ka dhacay ay iyagu yihiin wax ka shaqeynaya haddii ayna bulshadu ka shaqeynin lama gaareen midaas waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo intaba ku celiyo amniga inaan ka wada shaqeynayo inay tahay waxa inoo ugu wanaagsan aad baad u mahadsan tihiin waxaan rajaynayaa inaan shaqo fiican inoo taalo ilaahay waxaan ka baryayaa gugaana inuu si fiican loogu sii wada daasiyo inaad tuso iyadoo doorashadaasi nabad inoogu dhacday midnimadeen ay muqadas tahay la ilaaliyey aan hormuud u noqono iyo tusaale Soomaaliya maanta meeshay u soconaysa siyaasadda ay tahay